waxaan ku sugan hotel xaraf hareerteeda waxaa taagan afhaye kamid ka mid ah beelihii degan deegaanada celfin iyo gobolka sanaag iyo sidoo kale waxgaradka beeshaasi. Ugu horreyn waxaad ii sheegtaa waxaad ka cabanaysaan iyo weliba xaaladda deegaanada. waxaan ka cabanaynaa goof ay jabhadaasi ka aasaasantay. waxaynu ogeyn in maamulkii degmada ceergaabo iyo waxgaradkii iyo saraakiishii iyo taliqeybeedyadii iyo agaasimayaashii iyo xildhibaanadii beesha garxajis bari la baxday inay goof isugu tagtay in maayarkii dhex fadhiyey in taliqeybeedyadii dhex fadhiyeen in salaadiintii dhex fadhiyey in madaxdii xisbiga wadani dhex fadhiday in nimankaasi halkay nabad kaga dhaawaaqay lahaayeen nimankaana kala diri lahaayeen iyo ciidamada wixii dembiilayaana soo qaqaban lahaayeen in ay nimankaasi ku dhawaaqeen iyadoo maayarkii degmada ceergaabo uu dhex fadhiyay Ismaaciil Xaaji Nuur inay ku dhawaaqeen inay isku mid yihiin inay jabhada taageersan yihiin inay isku fakar yihiin inay dagaalka ku wada jiraan inay colaad halkaa ka ilaamiyeen shirkii kale ee dhacay ee ka dhacay meesha la yihahdo gacan libaax isaguna wuxuu cilaamiyey oo natiijadiisa ay noqoto gabagabadiisa ka soo baxday in suldaanka guud ee beelaha garxajis uu cilaamiyey inay dagaalka ku biirayaan tolkoodna ay garab istaagayaan waxaan anigu markaa halka ka caddaynayaa in dagaalkaasi dagaal garxajis u yahay in dagaal siyaasadeed uu yahay in suldaanku horena ay ugu jireen boqolaal kun oo doolar iyo boqolaal milyan oo lacagana ku qarashgareeyeen hubiyo saaradna ay bixiyeen in tijaarta ugu waaweyn hudheelada waaweyn hargeysa kule ay boqolaal kun oo doolar ku bixisay in qurbajoogu boqolaal kun oo doolar ku bixiyey in arrintaa ay u midaysanayeen horena ugu jireen dagaalkaa saddexda sano ka socdayna ay iyagu wadeen aanay hadda ku biirina uu arrintaasi hore u jirtay waxaan kaloo halkan la yaabanahay in xukuumaddii waddanka maamulkeeda iyo nabadgelyadeeda haysatay in gobolka sanaag ay ku wareejisay jamada in shaqaalihii dowladdu nimanka jamada aasaasay yihiin in shaqaalihii dowladdu ay waxa weeyaan nimanka waxa aasaasay ay yihiin in jamada dowladdu ku wareejisay saraakiishii iyo shaqaalihii iyo askartii biciiday arrintaa wax ka qaban lahayd ee nimankaa nabadgelyo xumada wax ka qaban lahayd lasoo bedelay waxaan halkan fariin uga dirayaa beesha harti iyo budlaan garaadada iyo salaadiinta waxaan leeyahay cabdiweligaas boqorada beeshii baanu nahay siyaadba rixiligii uu waddanka ka baxay ee la jabiyey nabadgelyada sugtay ee iyadoo kumanaan qof nagu kala dhinteen garada shirka ku qabatay ee nabadgelyada maanta soomaaliland iyo budlaan ku jirta u sabab ahaa waxaanu idiin sheegaynaa oo idinka codsanaynaa hubka aa soo bixinaysaan ee jamada garxajis aa soo siinaysaan budla soomaalilandna lagu weerari maayo dowladda soomaalilandna lagu qaranka soomaliland lagu weerari maayo reerkaa biciida la yahda baa lagu weeraraya naga eed la'aadoo arrintaa wixii aa ka gashaa nabad ha ahaato fariintaasi waxaan u dirayaa garaadada iyo dowladda federaalka iyo farmaajo iyo cabdiweligaas iyo boqorada ugu horreeya boqor burhaan arrintaa nimankaa dhuxwasyada aa siiseen iyo waxa aa siiseen iyo hubkaa suniyseen naga joojiya ayaanu idiin sheegaan idinka codsanaynaa meeshaa laba beelood baa isku dilaaya dowlad soomaalilandoo hub lagu weeraraya aa soo bixinaysaan ma jirto iyagana intaasaan gaadhsiinaya madaxweyne muuse biixina waxaan leeyahay gobolkii jamad baa la wareegtay dilkii labaadna way ka samaysay natiijadii labadaa shir ka soo baxay ina cabdulqaadir wuxuu sheegayana fulinteeda shalay dhacday nin baa halkaa lagu dilay reer miya oo dhaan wata oo la jarjaray oo waxa weeyaan meel laga aasa la waayay ninkii horena ceeryaan baa lagu dilay gobolkii jamad baa la wareegto aa ku wareejiseena ama wax ka qabta waxa weeye annagana ragga iyaga iyo saraakiisha iyada waxay ku dhimanayaan faranta hore ee budlaan bay farantooda tukaraq bay ku dhimanayaan raggii raggaa la mid ahaa ee saraakiisha ahaa iyo ciidanka ay ka goosteena waa ka reer miyiga dhaanka wada laynaya waa kuwa ragga tuulada jooga ku laynaya waa kuwa wareegaya xasuuqa geysanaya ee baabuurada ku baaranaya bancadiya karamaan arrintaa waxa weeyaan si deg dega waa in wax dowladdu ay xukuumadda xuga qabata haddii kale dadka dee waa inay afbay ku wada hadlaan ama colaada ku heshaan ama ka hosiyaane waa inay iskaga horbaydhaa sidoo kale jaamac maxamed ducaale cabdi jaamac diiriye iyo axmed mahdi saleebaan mid ah waxgaradka mid ka mid ah beelihii diiradda ku dhex martay muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada celfweyn iyo gobolka sanaag oo iyaguna ka hadlay colaadaasi ayaa yidhi inay shalay lagu dilay tignikada lagu weerarayo oo budlaan laga soo qaatay waxa aan kale oo sheegaya waxaanu la yaabannahay waxba aanu samaynaynaabay dowladdu tidhi ha laga qaado bay yidhaahdeen ciidamada wixii labadaa reera waanu ogolayn annagu lagama soo qaadina kuwa iyagii baa laga soo qaaday kuwii kalena waa lagu reebay waa kuwa ragga laynaya kuwa darar weyne jooga darar weyne jooga darar weyne kuwa jooga ee beeshaa ka midihii waxay xidhiidh la leeyihiin ninka la yidhaahdo care bay xidhiidh leeyihiin wuxuu joogaa garka u dhow darar weyne joogaa tignikadiisina la joogaa maantada tan waqtigan aynu joogno shalayna wuxuu ku dilay ciidankiisi wuxuu ku dilay nin reer miyo guri ka dhaansanaya waxaanu la yaabannahay waxa ay dowladdu uga jeedaanu la yaabannahay hub maanaan waayin rag maanaan waayin waxaanu ilaalinaynaa bili aadannimada
waxaanu ilaalinaynaa bilaadnimada waxaanu ilaalinaynaa wixii aan loo tashan inaan laga aanay dhicin haddeer waxaanu leenahay dawladdu 24 saacadood hadii aanay wax ka qaban waxa halkaa ka dhacay 24 saacadood hadii aan wax ka qaban waanu tashanaynaa ooliyo kontonka jeer lagu gafay ee salaadintii guud culada wado ee kuwii bari joogay culada wadaan aanu anaki sayidka nalka wado ee dulxumada nalku sameeyey aanu anaki nabadda doonayno yaa tan la yaabanay waa taa haddeerna waxaan leeyahay dowladdu khaladaad badan bay ka indhaqarsatay annagu khaladaad badan baanu ka indhaqarsanay toddoba nimaa dheeraad nalka wada oo kii u dambeeyay sheegto la dilay ma garata wax la googooyey iyo wax la gubayna waa jireen ma garata ilaah un baa wax cadaaba rag la gubay baa jira rag la googooyey baa jiraad moodo in suqaar laga dhigaayo waxa weeyaan wax badan baanu ka indhaqarsanay dowladduna si toosay u indhaqarsatay waxaan leeyahay haddaan si deg dega isbeddel looga helin reerka waxa weeyaan dayacdina indhaqarsan mayso bini aadan baanu nahay ummadda waxaan u sheegaynaa intaanu dul qaadanaynay iyo intaanu adkaysanayna maynaanu adkaysanay in garxaj iyo aanay u kala harinay u dhan yihiin ujeeddada ay ugu dhan yihiin waxa weeye qaar baa argaabo ka mudaharaaday qaar baa berbera ka mudaharaaday qaar baa hargeysa ka mudaharaaday qaar baa hargeysa ka hanjabay waxa waa la isku raacsan yahay gawsaabeeso guda ka xidhiidhsan baa la yidhi dagaalkaa waa loo dhan yahay annaga habar jeclo uma dhamma looma hadal nalooma hadal cid alla cid nagu taageersan ma jirto waxaa la doonayaa xasiloonnida iyo degenaanshaha in waddankanu ku faanay caalamkiibiyo inay suurtagal noqoto in la helo luqmaan maxamed faarax bulsha tv hargeysa